بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جوا قري غن عبد غن حسن أحمد كانت ترسل أورك قرن لذ سمالن وحن هل كان دون دتك الشعب قبل شيء غير سمالن يعني فهمان محل سكوها يستا أما بي بي سي سمالن محل سكوها يستا بي بي سي سمالن لو حسكوها يستا ليجل بيرسوناليتي ليجل بيرسوناليتي حق الله هاي سمالن بيسكوها يستا صراحة بي بي سي وحي وإذا عدى وين مدة شرتي بي بي سي waxay u taagnayd dalashadii Soomaaliland 1900 1920 June ayuu taagnay بي بي سي waxay taagnayd dalashadii Soomaaliya taagnayd بي بي سي waxay taagnayd dalashadii Jamhuuriyadda Cusbeed bay taagnayd Soomaaliyeed ama Somali Republic bay taagnayd saddexda jamhuuriyadood ba بي بي سي way goob joog bay ahayd inay maanta بي بي سي sanad tirto maaha بي بي سي sharciye lagama yeelayo waxay ku wada Soomaaliland salaahan ko بي بي سي دو حالي وحي تاغني مانتي اي Soomaaliland حر مدح بلانيه كليكيت كا قاطي بغرتويد انجريسكا بي بي سي وحي تاغني مركي تلغاني اي كا قاطي Soomaaliya حر مدح كا قاطي كودي جولاي وحي تاغني لبدو او ميدوبي او كو ميدوبي جمهوريه عثمانيه Soomaali Republic مدو كو ودا جيرين لبدو Soomaali Republic بي كوا ميد اهايين او جمهوريه داسي ميدوباي اهيد لبدو كو ميدوبين oo wax allah waxa record code BBC waxa ay sawu site ka dalka show waxa ay cadeeyay in Soomaali Republic ku midoobeen Soomaaliya Soomaaliya muhiimada ugu weyn marka ay leedahay BBC Soomaaliland ayaa ka go'day Soomaaliya sharciye wax la yeeli kara ma midowgu kama qaadayo madax banaanidaadi kama qaadayo midowgu jamhuuriyadda Soomaaliland kama qaadin madax banaanideed balse Soomaaliland waxa gashay midow midowgaas wuxuu cadeeynaya marka la laab waa la midoobay Soomaaliya Soomaaliga midoobay sharciye waxa loo noqonayaa maxay ku midoobeen waxay ku midoobeen Soomaaliya Soomaaliya Jamhuuriyadda Cusbeed ee Soomaali Republic Jamhuuriyadda Cusbeed ee Soomaali Republic in BBC markay ay sheegaysay in Soomaaliland ka baxday Jamhuuriyadda Cusbeed ee Soomaali Republic in kelmadda ku dhawaaqdo xaq baa loogu leeyahay laba in tiraa Soomaali Republic Soomaaliya waxay ka noqotay midowgii ay kula midowday jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku midowday jamhuuriyadda Soomaali Republic kelmadda waa oran kartaa sharciyan waa sax salaakiin markii taa Soomaaliya ay ka go'day in meel alla ka hadaan raaw ku biirnay kuma ina biirin balse wuu la midownay cid kasta waxay qareysaa in Soomaaliya iyo Soomaaliya midoobeen kuna midoobeen jamhuuriyadda cusub ee Soomaali Republic hadafkii laga lahaa ha hirgalo iyo aanu hirgelin mowduucaas waa mowduuc kale لكن كل سجال بقول كم سجال شو سبب الله واحد عبد السيني كم بحد يمدوكي ولا الله دي أكو خرطة بالله يا سمع الله مدوكي هنا كم بحد يبيع عبد السيني شرعية واحد الله ركلا سمع الله واحد كم بحد يمدوكي أي لك شيء سما سماري أي كم مدوك سماري في الببليك هم شيء ورد يمدوك هيد كم بحد صالحان بي بي سي ذو مركز أي مركز تطلع هذا سمع الله واحد كم قوي سماري waxa la yeeli karo sharciyan la qaadan karo maaha si kale aan u dhigno maxay isku haystaa Soomaaliya iyo Soomaaliya Soomaaliya iyo Soomaaliya magac bay isku haystaa Soomaaliya iyo Soomaaliya magac bay isku haystaa jiritaankii Jamhuuriyaddii Soomaali Republic bay isku haystaa iyo halkay ku dambeysay halka ay joogto waxaas oo dhan bay isku haystaan taas waa mowduuc gaar ah BBC ma bixisa aqoonsi BBC ma aha dal BBC waa idaacad ka hawlgasha dalka Ingiriiska balse muhiimadda ugu weyn halkan ay ugu weyn taariikh ahaan BBC cidda ku abtirsan karta waa Soomaaliland magaceeda marka loo noqdo waa laanta BBC Soomaali baa leedahay laanta af Soomaaliga BBC daa leedahay Soomaaliya Soomaaliyeen waxay ku midoobeen jamhuuriyadda Soomaali bay ku midoobeen ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ku midoobeen jamhuuriyadda Soomaaliyeed shan bay ahayd jamhuuriyadda Soomaaliyeed labu baa midoobay saddexdii kale midooga may soo gelin laakiin saddexda kale ku soo biiraan baa la doonayay saddexda kale ku soo biiraan baa la doonayay Djibouti baa la doonayay NFD baa la doonayay Reserve Area la doonayay Soomaaliya iyo Soomaaliland baa la doonayay oo labadoodu sii bilaabay sharciyadna Soomaaliland baa sii bilowday oo dhabka ahayd inay shantan midoobaan calanka shan xidigood baa ku yaala waxaasoo dhanba waxay ku caddahay shantii labadii midoobay oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ayuunba jamhuuriyadda sheegan kara sharciyada
labadaasi Soomaali waxa hadisay jamhuuriyadii ka noqotay ay ku midowday kamay qaadin madax banaanideedii kamay qaadin kamana qaadi karto caalamka waxa u bandhigaysaa Umar walba ku garnaqsta Soomaaliland inay midowgii ka baxday oo ay kaga baxday sababo ay aragtay darteed u bi caalamku soo bandhigtay haddii midowgu baaba'o Soomaali asalkeedu ku noqonaysaa oo madax banaanideedii 26 Juun ku noqonaysaa dowladnimada 26 Juun ku noqonaysaa xuduudeedii 26 Juun ku noqonaysaa wax kasta halkeedii u yaalaan Soomaaliya maanta inay BBC ku joojin karayso oo tiraahdo sidaa dheh waa laga qurux badan BBC-na soo qaadato wali BBC sharciyan marka loo noqdo dambi weyn bay ku jirtaa markay waxyaabaha noocaas ku hadlayso dambi weyn bay ku jirtaa dadka reer Soomaaliland wax loo baahan yahay inay mar walba fahmaan jamhuuriyadda ay galeen midow bay yahay jamhuuriyadda lagu midow Soomaali Republic bay yahay jamhuuriyaddaasi laba yahay laba dalba ku midow oo madax banaani qaatay Soomaaliland oo madax banaani ka qaatay Ingiriiska iyo Soomaaliya madax banaani ka qaatay Talyaaniga labadaas aan midoobay oo ku midoobay jamhuuriyadda cusbayd ee Soomaali Republic sharciyan midowgaas qodobo badan buu lahaa qodobadaa sharci ayaa lagu kala bixi karaa oo caddaynaya yaa midoobay isa maxaa lagu midoobay saa darteed qof kasta waa inuu fahmaa maxaa la isku haystaa waxaa la isku haystaa sharciyan legal personality waa la isku haystaa legal personality-gii Soomaaliland bay ku gafaysaa idaacadda BBC BBC taariikh walba bay haysaa bogeyd haddii fiirsato wax walba ku cadiin BBC wax taariikhda Soomaaliland uma qarsoon jiritaanka Soomaaliland uma qarsoon jiritaanka Soomaaliya uma qarsoon jiritaanka jamhuuriyadda cusbayd uma qarsoona saadirta wax mar walba loo baahan yahay cadeyso BBC inay Soomaaliland ka baxday jamhuuriyaddii midowga ahayd ee Soomaali Republic ay ku midoobay Soomaaliya iyo Soomaaliya intaasuma looga baahay BBC wax dhibaato oo kale BBC looga haysto oo looga jira ma jirto intaa haddii caddayn weydana waxay caddaynaysaa inay Soomaaliland aasayso jiritaankeeda madax banaanideeda 26 Juun aasayso iyadoo noolaynaysa jiritaanka Soomaaliya jiritaanka Soomaaliya oo wax jira 1 Julaay ayay ka qaatay dowladda Talyaaniga jiritaanka Soomaaliya oo wax jira oo 29 Juun qaatay madax banaanideeda jiritaanka dowladdii cusbaydna waa dowlad midow ah iyadoo xornimo may qaaday laakiin dowlad midow ah labadooda midoobay ay dowladdaas ku dhalatay waxa loo baahan yahay yaa midoobay maxaa lagu midoobay oo ahayd jamhuuriyaddii cusbayd ee Soomaali Republic oo labadooduba ku midoobeen oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ku midoobeen Soomaali Republic jamhuuriyaddaasi hadafyadeeday lahayd iyo mowduucaasi inta badan waxba kama suurto gelin inta badan waa lagu khasaaray laakiin maanta waxaba ku sii jirta qarinqiir Soomaaliland baba muran la sii gelinaya haddii Soomaaliland muran gasho Soomaaliyana muran bay gelisaa jamhuuriyaddii cusbayd ee Soomaali Republic iyo Soomaaliya waa laba dowladood Soomaaliland kamay mid noqon Soomaaliya balse waxay ka mid noqotay jamhuuriyaddii Soomaali Republic jamhuuriyaddaasi sharciya markaa inta badan la yaabo ku biiris iyo midow waa ka laba kubiirs waa inay ka mid noqotay Soomaaliya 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 kama mid noqon se laakiin Soomaaliland Soomaaliya way la midowday iyaguma way sheegaa waa nala midoodeen bay dhahdaa wax caddaanana weeyaan wax muna ku jira maa se laakiin maxaa lagu midoobay jamhuuriyaddaas Soomaali Republic ayaa lagu midoobay oo haatadana waxyaabo badan laga sheegay jiritaankeedaba la isku haysta lafteediyo Soomaaliya ayaaba dib u soo dhalatayo lixdan sanniiba jirtaa bay sheegayaan Soomaaliland waxay sheegtay in 30 sano jirto oo koobi oo jirto de muddada ay koobi 19kii 30 sano kale waxay sheegtay in midow ku jirtay waqtigii ka horeeyayna de Soomaaliland protectorate dahayd boqolkiiba boqol wax dowlad oo ka horeysay Soomaaliland protectorate oo gumaysiga labadii dowlado ama waqtigii gubay dadyada isku soo qabsanayay oo ka horeeyay ma jirin dowlad jirta oo Soomaaliyeed leh ma jirin laakiin dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed baa jiray markii ay ka baxeen xornimooyinka qaateenna waxa dhalatay oo dib u dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhashay jamhuuriyadda Soomaaliland baa dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliya baa Soomaaliga dhalatay jamhuuriyadda Soomaali Republic baa dhalatay sharciyan marka la eego legal personality-ga Soomaaliland magaca Soomaaliland waa magaca xornimada ku qaatay magaca Soomaaliya waa magaca xornimada ku qaatay magaca ay ku midoobeen oo magaca Soomaali Republic
ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka af Soomaali laga dhigo marka Ingiriis laga dhigana waa jamhuuriyadda Soomaali Republic asaliyan waxa isku mid ah Soomaaliya marka la yiraahdo waa af Talyaani qof kasta uu fahmi karaa wala naxli heli karo Soomaaliya marka la waa af Talyaani waa dhulkii Soomaaliyeed af Talyaaniya Soomaaliya marka la yiraahdo waa af Ingiriis dhulkii Soomaaliyeed af Ingiriisiya labaduba waxay cadeynayaan ciday xurrimada ka qaateen ama cidii iyaga gacanta ku haysay ay gumaysan jirtay ayay cadeynayaan labaduba Soomaaliya waa abtirsiin inay ka soo jeedo dadkii Talyaanigu gacanta ku hayay Soomaalilandna waa abtirsiin ka soo jeeda dadkii Ingiriisku gacanta ku hayay saa darteed labadooduba markay xornimada qaateen iyagoo xora ayay yidhaahdeen labaduba adna laantay naga tuur adna ya ayda naga tuur aynu ku wadoon jamhuuriyadda Soomaali jamhuuriyadda Soomaali oo Ingiriisiya ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya taasaa lagu midoobay BBC websaytkeeda ku qoran yahay Soomaaliya haw cadayso inay ka baxday midowgii Soomaali Republic maadaama saddexda dowladoodba goobjoog ahayd dhalashadii Soomaaliland bay goobjoog ahayd dhalashadii Soomaaliya goobjoog ahayd midowgii ay ku dhalatay dowladdii Soomaali Republic bay goobjoog ahayd BBC wax walba gacanta ku haysa aad baan idin salaamayaa dadka reer Soomaaliya wadnaasantiin waxaan leenahay boqolkiiba boqol fahm waxa la isku haysta waa legal personality magaca Soomaaliya inaanay meel kaga dhicin BBC aad baan usalaamayaa.